ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa una ducaynayaa dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo mu'assasatul karam oo runtii iska kaashaday mashruucan khayriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa lagu weynaynayo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha barakeeyo dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa deeyada hormuud u ah dawladaha hoose ee dalka marka mar haday quraankiina ku darsadeen waxaan halkan ka soo jeedinayaa bari dhow insha Allahu ta'ala waxa tartan loo qaban doona dawladaha hoose ee dalka ayaa tartan quraan oo ka madaxweynaha ee dalka oo dhan loo qabto mid ma aragtaa heerka dawladaha hoose ah marka maayarada gobolada dalka ama degmooyinka dalka waxaan halkan fariin uga dirayaa dewa aragtaan halka wax marayaan marka diyaar garoobo oo tartanka dawladaha hoose ee quraanka ee dalka heer maaragta Soomaaliland haloo diyaar garoobo durbaba caasimadda Hargeysa laba sanoodood bay maraysa intaasii waa fariin weeyaan fariinta labaad dalkan aynu joognay ee Soomaaliland waxa uu ku barakoobayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kuuna barakoobay in diinta kor loo qaado oo quraanku uu kow ka yahay marka hadii dalka Jazeer loo yaqaano bilaad ama balad milyoon shahiid loo yaqaano dalkan Soomaaliland waxaan doonaynaa inuu noqdo balad milyoon xaafid hal milyan oo xaafid inaynu caalamka u dhoofino oo ay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kitaabkiisa iyo risaaladii Nabi Maxamed ay waxa weeye gaarsiiyaan Afrikada madow ee inagu hareereysan gaar ahaan dawladaha bariga Afrika iyo geeska Afrika innagaana la sugayaa diinta marti nay loogu yahay marka ragga dhalinyarada iyo hablaha dhalinyarada ay xufaada ah in waxa weeye dacwada iyo diinta aynu halkan dhaafino oo ka dhoofino oo sida ma aragtaa xoolaha aynu carabta ugu dhoofino inaynu Afrika diinta ugu dhoofino ayaa insha Allahu ta'ala loo baahan yahay inamadii hablihii diinta xambaari lahaa ee qaadi lahaana waa kuwa halkan waxa weeye lagu diyaar garaynaya maanta iyo meelaha kale marka waxa weeye la midka ah walaalayaal hadalkayga waxaan kaga baxayaa dalkeenani waxaan oran karaa waa dalka adduunka ugu wanaagsan ayaan oran karaa run ahaantii mubaalaqana ma aha sababtoo ah waxaan ogahay diintu sida ay xor u tahay diintu sida ay daryeelka u haysato diinta sida hareeraha loo hayo shicibiyo dawladba sida la isaga kaashanayo meel xurriyadda Ilaahay subxaanahu wa ta'aala lagu caabudayo oo diintii sida loo weyneynayo adduunka aad iyo aad ayay markaa ugu yartahay oo ilaa dawlad sare oo madaxweynihii ah ilaa dawlad hoose ihtimaam loo siinayo diinta iyo markaa waxa weeye daryeelkeeda iyo kor u qaadisteeda marka dalkeena aynu iimaansano dadow dalkeena aynu iimaansano oo aynu waxa weeye si iimaan qabta aynu dalka ku manaafacaadsano dalkeenu waa inagu filan yahay waa dal barakeysan dawlad wanaagsan oo waxa weeye diinta daryeelaysa ayaa runtii waxa weeye ma aragtaa aynu haysanaa madaxdeenana Allah barakeeyo hadday tahay kuwa sare iyo hadday tahay kuwa hooseba ay yihiin waxaan ku soo gabagabeynayaa dhalinyarada maanta halkan ku tarsamaysa inamada iyo hablahaba Allah idin barakeeyo adeer dadkiini iyo madaxdiini iyo waalidkiin baa idin dhiirigelinaya idinkuna inaad sii dadaashaan baa la doonayaa waxaa la doonayaa quraanka markaa qaybtaan in xagga sunnadana beri dhow ma aragtaa sunanka iyo saxiixaynka loo qabto musaabaqooyin lagu tartamaya haddii Ilaahay yiraahdo marka intaasaan kaga baxayaa aad iyo aad baanan u bogaadinayaa oo u barakeynayaa masaajidkan iyo hawlwadeenkiisa iyo mu'assasatul karam iyo culimadeenna sharafta leh maanta waqtigooda qaaliga ah u soo horay inay ma aragtaa caruurtooda iyo dhalinyaradooda ay ku dhiirigeliyaan.